gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta bilowday wajigii labaad ee ururada siyaasadda halka maalintii khamiistii ay soo gabagabeysay wajigii koowaad ee ururada siyaasadda isla halkaasina lagu gudoonsiiyay ururada siyaasadda shahaadooyinkii ay ku hawlgali lahaayeen afhayeenka gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda Mukhtar Cabdiramadaan ayaa ka warbixinaya kulankan maanta iyo arrimaha ku saabsan بسم الله الرحمن الرحيم كنت ديوان قلنت أرورها السياسة يانسحنت أسحابت قرمكو وحيسوك بقبيهيين ما لنتي خميستي أو أي تاريخ دو أهي تستيدي طبانكي بشي سديداد لبضا كون يلا بيلا باتن وچيكي كوات ديوان قلنت أرورها السياسة دلك وحانصير رسمي أهلو كدوسيي shahaadooyinkii ay ku hawlgali lahaayeen 15 urur siyaasadeed oo buuxiyay shuruudaha diiwaangelinta sidoo kale waxa isla maalinta dhamaan ururada siyaasadu ay saxeexeen heerka habdhaqanka code of conduct oo lagu maamuli doono anshaxa ururada siyaasadda muddada ay ku jiraan ololaha maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 8-aad 2022 waxaa bilaabmay wejigii labaad ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka wejigan waxaa ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka laga rabaa dhammaan dukumentiga iyo shuruudaha uu jidaynayo qodobka 5-aad ee xeer fooyin 2012 allah mahadle